kusoo dhawaada dhegaystayaal mar kale iyo istuudiyaha TV Royal ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta waxaanu ku wareysanaynaa halkan marti noogu ah nin lagu magacaabo Jibriil, magaca Soomaaliga marka loo eego, hase yeeshee isagu inoo sharaxi doona magaciisa oo dhammaystiran. Jibriil wuxuu si dhib yar uu ku bartay muddo gaaban afka Soomaaliga. Waxaa Jibriil markiisii hore uu ka yimid magaalada New York, haatanna waxa uu ku nool yahay oo uu ka shaqeeyaa gobolkan Minnesota ee ay Soomaalida badani ku nool yihiin. Marka uu horsa Jibriil ku soo dhawo TV-gan Royal TV. Abrun Santa Yader, Wando Hay. And mar labaadka Jibriil, dad dalba is weydiinaya Jibriil. Ha. Maxaa lagu bixiyaa? Well, maga igu run ah, wa Gabriel. Like Jibriil baa la yiraahda. Like Jibriil, yo Gabriel wise commit. Anu Gabriel Mac baan ku aqaan. Gabriel Mac wa full name kega. Ha ha. Ha. Ha, I mean was kumid. Like nin and nine is lahaini, wa rigas jaban. Sirasterted, nine is tedu, wa Jibriil dere. Like in marmar, gibil ad, rer barwa, rer hamar, mukshibel, mukshibel, you know, barra ir rada. Like in wa captain, ha, wa captain, ha. Wa ya, ma santai. And dad ku xis weydiinaya Jibriil, tuma maxaa ku kallifay inuu barto afka Soomaaliga? Ha, well, jawaab dheer baan ku siinayaa. Well, waxaan sameeyaa shaqada samafalka ah. You know, waxaan xushmeeyaa xuquuqda aadmiga. So markii hore, sanadkii hore, waxaan tagay dalka Tanzania. Waxaan bartay af-Swahiliga si rasmi ah. You know, waxaan ahaa mutadawiciin. Laakiin markaan soo noqday Mareykanka, waxaan ogaaday af-Swahiligayga inaanu igu filmin. Waayo dadka Swahiliga oo ay nool yihiin Mareykanka ma badna, may badna, and way fiyan yihiin. So waxaan rabay inaan barto af kale. So burad badeed kooxaha argagixisada dhaqanka Soomaaliyeed iyo kooxaha Soomaaliyeed waxyaabo badan baan ka maqlay. So waxaan rabay inaan barto luqadooda. And waxaan maqlay dadka Soomaaliyeed inay ku nool yihiin, you know, magaalada Matanaha, you know, Twin Cities ka. So waxaan u yimid Minneapolis bishii koowaad sanadkii hore. Sanadkan mise sanadka hore? Oh, igi raali ha, one call dhamay. Sanadkan bishii koowaad. Waa badiga yarasa waxa laba sanadood buu joogay. Ha ha ha. Jibriil, markii aad maqashay in aad jeclaysatay inaad baratid waxyaabaha idaacadu ay ka hadlaan burcad baleed ay ka mid yihiin, argagixisadu ay ka mid tahay, dhibaatooyinka dagaal ee Soomaaliya ka socda, waxaas dhan baa kugu kallifay inaad afka Soomaaliga barato. How, I mean, just anigu waa ardayga social worker, you know, waxaan rabaa inaan gargaaro kaxootiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Bisha sagaleed waxaan ku dhigan doonaa jaamacadda Minnesota Social Work School keeda. And mustaqbalka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo nidaamka dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo la yiraahdo Minneapolis Public Schools. Waa ka garan dugsiyada sare baad doonaysaa inaad noqotid. Ha ha. And waxa dad badan isweydiinaya Jibriil. And aniga waxa igu maqaala ah ama aan maqlay. Ha. Adiguna hadda sheegtay afka Soomaaliga inaad baratay. Ha, af Soomaaliga. Ha ha ha. And hadda koor waxa tagtay waddanka Morocco waxaad baratay xoga afka Carabiga. Ha, yeah, markaan yara waxaan joogi jiray waddanka Morocco door bilood. Sasterted afarabedka ban kori kara laakin si wanaagsan ugu man hadli karo mani loobi ma hadli karsid ha ee bakala af Soomaaliga baad muddo gaaban ku baratay ha ha af Soomaaliga waa fadhig ha Jibriil furuna soo sheegna ma basaas baad ha hay aynin brush your heart feel hay in isla hel ma hadi maat ma kaysa na run ma aha basaas tiftif jajus ma hi aniga waa social worker bis you know ina afka dadka ku gargaartid ma doonaysa dadka Soomaali ha shaqada samafalka you know iyo arimaha you know gar you know bulshada you know shaqalaha bulshada banahay dadka Soomaali oo meel fadhiya markaad u timaad ha oo aad tahay iska warama ha I mean hadareenta ha well I mean way yaabin laakin you know markii hore laakin ayamahan waxaan la bashaala ciyaalka xaafada so I mean waxaan aada malka 24 ka suuqa Carmel like marba ha so way yaqaanin you know so you know dimale ciyaalka xaafadu ma dhalinyarada ha dhalinyarada you know waxaan aada makhayada safari you know kruhlo you know melkast you know somali do aad bay soo dhaway dabcan mar hadii aad tagtid barkulanada meelaha isugu yimaadaan ha waad cuntaa cuntada Soomaalida oo aad baan uga helay cuntada Soomaalida waxaan jeelahay inaan cuno you know malay baris waxaan jeelahay hilib you know hilib ari like you know hayr badan you know way inaan ilaali afkeega kastrol ga asilaa ha way en luqadda Soomaaliga ila haddii imi koowaad baratay dadka Soomaalida marka ay eegtid waxay ku hadlaan luqad qura asay yeeshay wax leeyin lahjadada yar yar ha oo mararka qaar kood en qaar af Soomaaliga laftiisoo
لا كل هذا سأكل الدوين ها ورن ورن هل سألك ويدني أنا أقول لك عبر بكل شيء كسني مياد شيء كرت الله جدا كوه الله يو صوماليا مال الله يمالتها قبلتها ها و أمين وحن برانا يا لحجدة كونفورتا لحجدة كونفورتا وكجع سانته هي لحجدة كونفورتا وكجع سانته ها ها لكن لحجدة وكويجا ما فهمي كرسي ونايكسن أوكي لحجدة المكان هو كوه الله يا ها ما هذا والله متي كونفورتا كونفورتا متي وكويجا ها وتبع ورانا الدوية لحجدة كونفورتا كونفورتا بنفهمي كرسي لكن وحن لشقيه دور أوضي أو وكويجا لكن مركي إلى حد لان وحن دريمي يا إنن قرم قرم أحي كز ما فهمي كرو عدك هذا وياه إن هذا كارو حد قشة كسي تبريلو إن السبرتين نن صوماليا واللي بيسوي تشبوتيانة مقال نيويورك بدك كورتين الصومالي يسي مركز أكتي حد قتلي و I mean you know the dadka comfort وحيرادن the dadka وكويجا dadka جيبوتي إني كحد لان لحجد كالدان so أفسمالي جيسا you know وقل الدوان يحي so وفح من سيبان وقل الدوان and وحن لهنا مخل دنا قفك أفكيس لكن وحلقة بإن لها تديسو أكد دوان تهي لها تدك علي and ميرو بنو كان عضايو and ودك إنجريس كواك علي and قفك كحد ليا إسكوتشك إيريشك إيبريتش قفك لها تد بالليل يا بورون مرايقن كل سيدة ناس وكلا أيا صوت كي إسترق يا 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 ينو رير بادية رير مقال رير مقال كبيري ليدا بيري ليدا وحيا باصل اتغل كسو مالدا تبريلو وحيا باها عاد الله يابتي اكو عصب مركا تهين المرايقنا محاد أولون لهيد وحكم إذا وحاس ويو عصب رغم كسو مالدا وجست وحن ها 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 وحن جلهي إنن أخريو سوغانتا قبيادة محمايدة إنو وخاست وفياني هي عاد بنو حشمية دا كان كاس سومالي دا لغاك سومالي إن هسا سومالي ما دقيسة تقولي ها وحير وحير ينو وحن دقيسة فنان إيا اللبا فنان بريسة وحن دقيسة نيا هسا ها نمعو دارين يو فرحية فيسكا إن عاد بنو جلهي هسا ها كومنكا غار أحان عمر عبدل عمر دولمي عمر دولمي دوخا هو في عينه عمر دولمي يعني و توماس سي ونيكسن ادو نيكسن شنو عمل ليس تمرك وارون ان ولي ما كقيب غشاي اروس اما حفله صومال يا لاف بي لود كهور وحنت جاي اروسك سوماليدا ان وحن عياري دانتو يو نو اند مركان اركي قبضها مركي عيار نيكدا وان سوحي غاري I mean والله no one needs to look up to me but وارون I mean wait عيار and see when next and at the end ويا and وحنو اف صومالي اتكو هالليسين يا كباري يا الأولون لهيد نمبر وان هبل هبل باق يغاق عن قبطي او يبري افكان ها well I mean مركي هوري you know وحن سو ابسدي you know بوغيغا نحوها قاموسكا وحن دقيسدي CDsكا سو نحوها بان إسبري لكن كوفكاستا أو سومالي ومعلن كيغا you know I mean أني قوار نين ديگ وينا so I mean you know مركان لحد لو you know دادك السومالي you know وي إبريان you know أكبران ها and ويا وي إبران ها and سؤالك هذا كويديو جبريلو ما دام دادك السومالي أتكون لحجرتيد نفل كويدي برتيد أفكودي برتي ها هورتا ملاحظة قبل oh I know ماغورسنن I mean وقت دير كهور شهاري بنهانجري لكن شهاري ما هي أيامها هل قبل وايجو فلانتهي and you know why وحن دقيسنا يا حسها you know جعلك وحن برانيا أريدا جعلك like كبوجي بدهي you know وان كود ديم يا سيحون you know عدب كجعل حي عدب كجعل حي you know ها وان كحيس يا معانتو ويا and قبل ده الصبح المركز ده كنت راه أمان وقروح ده كهذا وقت كل شيء كان كرتان ها ها I mean قبل ده السومالي دوي كروح بدن يهين لكن you know قبل سما قبل مسلم ما قرسن كرتو نين أو أن مسلم ها نين أو أن مسلم حين so مسلم ما هي لكن وان براني وان خرنا جاي like شلايتو وحن تجي ملكة توني فوركا وحن سو إبسدي قرانك أف إنجليز كلو ترجمه قرانك أف إنجليز ها ترتيب ترتيب يعني وان خرنا مر بإير إن ها ها ما أوكي بس عاد بنو حسم يا دين الإسلام إن ما نلوي ده هيد لا رشل عادي ها بس ليه جاي ها ها يا كوي مرت يا وحن قلي لباتني أفر بشي هوري بشي أفراد مالنتي لباتني أفراد and weekend guys والدكي وهي سو بوقتين you know وحي كاي ماذن ملفوغ مقالة بوستن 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 so وحن آدني you know ميلها سوماليا دا غر أحن you know ملكة توني فوركا سوك كرمل مخايد السفاري هويا دي
iyo aabahay hooyaday waxay heshay darka dumarka tusaale ahaan sweaterka iyo skirtka and yeah I mean waxaan galay 24 one go boba yeah oo day van doqo suuqa marka fanaanadii alaabtooda ugu idisay Soomaalida ha ha way hooyo iyo aabe ama walaasha mid kamidii ma yaqaana haba yaraatee wax ama kelmad af Soomaaliya ha well all right well actually to the badki hore walaashay way soo boqotay waxay raacday labo gabdood waxay ka kaalin jabiyeen jamcadooda so waxay wareegayaan you know meelaha mareykanka waxay sameynayaan safarka jidka oo la yiraahdo road trip so waxaan aaday meelaha Soomaaliyeed and walaashay waxay bartay arayga maxad sanad بس and hoyaday iyo aabahay waxay barteen you know kale isko warren and you know karka tableka you know shirtka you know okay inga gaba ha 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 and wayay mamayaha Soomaalida mid meega sheegi kartaa ha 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 one barani ay one ku sheegaya alright let's see all right well brush our teeth ha in luqad wa farku hayn ani man shaqaysan shahwa ka haran shama abu laakin hadal yar hal badan shaku ma dimato ay adigu hadmaan let's see hawin la ani wa hoy la an nag la an wa naf la an waxba kama hadin ha ha iyo hilmiida man dad wax ugu maamaday mid aan aad ugu helay oo aad tiri geesal aad oh guess la ad kulelka lagu gooya kulelka lagu gooya or ayr la an aqligu wubuka wubuka ha way ad bal ma santay ha dam dam and hada ma had ka shaqaysaa jibriil ha well markan u imid magaalada mataanaha waxaan ka shaqeyn jiray Brian Coyle you know waxaan gargaray kaxitiga Soomaaliyeed Soomaali community ga ha Soomaali community yeah oo ku yaalo Riverside Plaza guestisa laakin de kalahu wuu kala daatay you know lacag ku filan ma jirto qali mareega ha ha you know yeah de kalaha dunida you know dunida oran ma fiina okay so ayamahan waxaan ka shaqeeyaa multilingual link healthcare interpretation company or hayada turjumaanimada ee caymiska caafimaadka marka taybta waxaad qaabilsan tahay adigu xayeysiiska ha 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 yeah turjumaan ma ahi anigu waa aga samaha xayeysiinta aga samaha xayeysiinta ha and mustaqbalka marka aad jaamacadda ka baxdid ee af Soomaaliga aad baratid ha xagaad salaad ka shaqeey ha wa I mean warun had you know hadan hello fursad fiican mushaharku filan waxaan rabaa inaan aado dalka Soomaaliya laakin I mean waxaan rabaa inaan aado konfurta laakin nabad ma jirto wala ii abduubi lahaa way dili lahaa you know waxasilooni la'aan laakin waxaan aadi karaa you know meelaha wahooyga you know basaaso you know the buses wa barga but you know hargeysa or the si fiican buu kala garansa ha ha waye and markii dhawdo naga soo hadal qaadnay burcad badeed ha waxaad i jiraa in maqla maraakiib bay qabtaan dabeytana lacag ransom ha ha lacag bay madax furasho ha ayay ku xiraan hadii Soomaaliya tagi lahayd burcad badeed ku yeer lahayd turjubaan noogu shaqay ku oran lahayd ha I don't what I'm saying I mean waxaan maleenya inay you know idilan you know idilan inay ku dilahay ha ha you know so you know one is ilaalena ya you know but you know Somali way in Hanalata you know what dadka Soomaalidu ma yihiin dad la aamini karayo mise waa dad cabsi ay ka hayso hadii jir aad iska ilaalisid wasi ha ha dadka Soomaalidu marka aragtid Minnesota oo kale ha but I mean Somalidu aad bay soo dhaweynayaan I mean markan la hadlo dadka Soomaaliyeed I mean wonderemia si wanaagsan you know dib ma jirto it's just I don't know. I mean, really, maraboy nan kahadlo arimaha o anan na konin si wana eksin. I mean, really, social worker best ba na hai. Siyasi matid. Ha, nin siyasi ya ma ihi. Afki sa wahaliga baratay, ki arabi da waxka baratay, ki somaliga baratay. Afka somaliga hadilu gudi, ma adiga hai misa uchil asin ya. Ha, af somali wa af adag, ma fududa. Lakin wa af ma'an adi ad. Ha. Adi ad adu gahashay. Ha, ha. Well, you know, one barana ya. Waye. Qoraalka oka la af somaliga markal ugu lahadu qor. Ha, one kurikara, one kurikara.